قراقل كسرى بربان كفدرال كصوماليا هو مانتها كورن كويا شيء حرونته دمودشة يا وحى أي هكجها اللين حراسات كقولها تانيه إنتي هديب مركايو بلابتش قدر قولها أقل كسرى بربان كفدرال كصوماليا أي مركو ذي جهر وحى كدو ذين حراسات كويا لقولها أقل كسرى بربان كفدرال كصوماليا كورن كمانتا وحى سيدو كله وهاها كورن مركاه مجابيس هاي سلام مركانا قدون كه قولها أقل كسرى بربان كفدرال كصوماليا أي مجابين حبدو رياشة قولها وحنا ugu horeyn goobta laga soo jeediyay warbixinta ee ku aadan habdhowrayaasha iyo go'aanka ka soo baxay gudoonka ee ku aadan habdhowraha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ku xigeenkiisa ka federaalka Soomaaliya go'aan maamul magacaabis habdhowraha iyo ku xigeenkiisa Muqdisho June 12, 2022 gudoomiyaha golaha aqalka sare markuu arkay qodobka lixaad furqada labaad xir hoosaadka golaha aqalka sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka golaha aqalka sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku xigeenkiisa markuu arkay qodobka lixaad farqada saddexaad ee xir hoosaadka golaha aqalka sare oo xeerinaya in gudoomiyaha golaha aqalka sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku xigeenkiisa isagoo la tashaday ku xigeenadiisa markuu la tashaday gudoomiyaha ku xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha aqalka sare wuxuu gudoonsaday qodobada soo socda qodobka koowaad magacaabista habdhowraha iyo ku xigeenkiisa wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran koow senator Zamzam Ibrahim Ali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha labo senator Fartoon Abdul Qadir Farax wuxuu magacaabay ku xigeenka habdhowraha golaha qodobka labaad dhammaystirka tallaabooyinka maamulka xogeyaha guud ee golaha aqalka sare waxaa la farayaa inuu ka guto waajibaadka kaga aadan go'aankan maamul qodobka saddexaad dhaqangalka go'aanka wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo gudoomiyaha golaha aqalka sare una ansixiyo fadhiga guud ee golaha aqalka sare waa saxiixay senator Abdixaash Cabdullaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen in wax laga bedelo xirroosaadka uu yeelay golaha iyadoona marka lagu sii shaqeynayo kii hore. Waa sax in mar walba sixitaan lagu sameeyo xirroosaadka golaha uu leeyahay. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo aniga xildhibaanada waxaan dhihi lahaa golaha shuruucdiisa iyo nidaamka u degsanay marna ma cusba waxa lagu shaqeynayaana hadba wixii u qoran weey ama qofku gadaal uga soo biiro ama ha ku jiro xubin ka ahaado laakiin mar walba waxa lagu shaqeynayaa waa sharciga golaha uu leeyahay xeer hoosaadka uu golaha leeyahay haduu cadeynayo in uu gudoomiyaha golaha soo magacaabo xubinta habdhowraha iyo ku xigeenkiisa xaq waxaan u leenahay haddii la arkay inay dhaliili ku jirto in sharciga dib loo saxo laakiin hadda waxa lagu shaqeynayaa waa waxa qoran sida qoran haday awooda siinaysa gudoomiyuhu inuu soo magacaabo xubintaas ani golaha shacabkan ka mid ahaa golaha shacabka sidaasaa lagu soo magacaabay waxa uu qoran oo sharcigiisa ku qoran inuu gudoomiyuhu habdhowraha soo magacaabo dana golaha uu ansixiyo sidaasaa lagu soo shaqeynayaa aqalkaana sidoo kale taa u qoran marka waxaan isleeyahay xildhibaanada sharafta leh waa qasab mar walba in xirroosaadka tacdiilaad lagu sameeyo wax laga bedelo laakiin xirroosaadka wax ka bedelkiisa shaqada socota ma joojin karo markii asaga la bedelo oo shaqo laga qabto ayaa kadib lagu shaqeyn karaa hadda waxa lagu shaqeynayaa waa waxa qoran sida hadda la sameeyay ayay sheegaysaa oo naloo akhriyo qodobadii sharciga ahaa ee waafaqsan marka waxaan isleeyahay aan hadda qaabka naloo soo jeediyey oo sharcigu sheegay aan waafaqno raacno kadibna de sharciga iyo xirroosaadka aniga waxaan aaminsanahay in wax laga bedelaa waxay u baahan tahay horta guddiyada inay dhismaan laana guddiya jira xirroosaadka iyo sharciga qaabilsana jira guddigaas marka la dhiso kadib ayuu tacdiilaad isaga soo jeedin karaa oo golaha hor keeni karaa marka ayaa niqaash iyo dood ka imaan kartaa kadibaa la ansixin karaa waqtiga qaadanaysa marka in xirroosaadka tacdiilaad lagu sameeyo marka maadaama shaqada habdhowrkuna shaqa hadda taagan oo ay tahay hadda in la qabto u baahan oo de golo u baahan yahay habdhowrka gudoonka golaha ka mid yahay marka golihii dhismihiisii baan ku jirnaa weli oo maadaama gudoomiyihii iyo ku xigeenadiisii la doortay in habdhowrkiina lagu dhammaystiro oo ay ka mid noqdaan gudoonkii sidaas wey marka ana waxaan isleeyahay hadda sida sharciga ahi waa sida noo taala hadday dhaliil leedahay aan xeer hoosaadkeena guddigii ku shaqada lahaa u dhisno kadib
isaguna noo keeno tacdiilaad keda kadibna halka aan ka bedelno waa maasintii salaam sameeyo amendment loo sameeyo la review gareeyo qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran qodobba aan isla wada ogol lahayn ma yihiin marka hore yes dal ma wax ku dooran karnaa ma waxaan rabnaa in hab dhowrayaasha ay noqdaan dad la soo magacaabo mise waxaan rabnaa dad feer iyo cadaalad looga dhex doorto aqalkeenna oo 14 markaas aanu gacanta u taagno mise waxaanu rabnaa in saan inta loo soo magacaabo lasoo saxiixo oredi ay saxiixan tahay warqadii oredi way saxiixan tahay marka ka bacdi anaga ansixinteedana laga rabaa iyadii oo saxiixan marka see baan rabnaa in aan aqalkan uga shaqayno oo xeer hoosaadkiisu uu yahay waa su-aal ay mudan tahay inantaan isweydiino inta aanan waxba dooranin ra'yigaasan qaba aad guddoonka tariibkii hore waxaan ku ahayna cod gacantaaga ayaa lagu ansixiyey cod qarsoodina waa aheede habdhowrka cod gacantaagna waa aheede qofkan inuu u tartamo xaq u lahaa in naloo soo magacaabo maanta isagoo saxiixo naloo keena sharci uma lahayn ka baarlamaan ahaan ka aqal sare ahaan waxaan qabaa arintaas waa dhacday dee berina sharci walbo la soo saxiixo in naloo keena waa soo saxiixin nala dhahay dhici doonta wabilahi towfiq gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ugu dambeyntiina soo jeediyey inay wacan tahay in lagu sii shaqeeyo kii hore maadaama xerosaadka markaa uu yahay mid u baahan waqti dheerada xeerkeenna inaynu saxno oo haddii waxyaala laga saxo loo baahan yahay waa la saxayaa laakiin hadda inaynu nidhaahno xeerhoosaad cusub ayaynu shaqadii ka bilaabaynaa aniga ilama hagaagsana waa dib u noqosho waxa weeye dee 4 aqalkani soo shaqaynayay xeerhoosaadkaasuuna ku soo shaqaynayay meelaha haddii ay noqonayso qodobaad aynu isleenahay waxa laga bedelo waxa weeye markaynu howlihiisa gallo ayaynu ku bedelaynaa wixii jira mase qaba maanta inaad tidhaahdaan xubnaha badan baa cusub sidaa la ajligeed habdhowrihii yacni ahaa magacaabista maanta ma ogolin inuu socdo aniga erey fiicani lama aha waa dib u noqosho taasi xeerhoosaadka waa saxaynaa wixii sixitaan u baahan laakiin anigu ma qabo inaynu hadda bilowno xeer hoosaad cusub oo aynu samayno aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaasaan odhan lahaa maxamed cusmaan daah iyo somali cable muqdisho waxaa xarunta madaxtooyada soomaaliya goordhow ka furmay shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxweynaha dhowaan la caleema saare ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxda 5 maamul goboleed ee dalka ka jira shirkan oo ah mid xasaasi oo albaabad u xiran ayaa looga hadlayaa xaaladda guud ee dalka qodobada hordhaca ee shirka looga hadlayo ay warbaahintu heshay ayaa waxaa ka mid a sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka ee soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada maadaama marar badan ay soo lalaabatay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada taasi oo noqotay wax sunnaa waxaana la sheegayaa in haddii qodobkan la isla maldhigo lasoo saari doono qodobo ay ku wada shaqayn karaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kuwaasi oo aan keeni karin wax isku dhaca waxyaabaha kale ee shirka looga hadlayo aan helay ayaa waxaa ka mid ah ka shaqaynta arrimaha amniga ee dalka qodobkan ayaa ka mid ah waxyaabaha xasaasiga ee shirka looga hadlayo iyadana intiisa badan xoogga lagu saari doono sidii amni buuxa loogu soo dabaali lahaa guud ahaan dalka oo dhan iyo sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka al-shabaab oo hadda haysta deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleed ee dalka wararka ayaa intaa ku daraya in shirka sidoo kale qodobada loogu hadli doono ay ka mid tahay arrimaha bini-aadinimada ee dalka iyo macluusha ka taagan deegaanada ka tirsan gobollada dalka gaar ahaan sidii looga qayb qaadan lahaa islamarkaas lagu gurman lahaa abaaraha ka jira dalka si kastaba shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee si toosa u yeeshaan madaxweynaha cusub ee soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleed ee dalka kadib doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May munaasabaddan oo aheyd mid lagu daafuraya xarunta qur-aansaarka ee daarunusra oo ah xarun lagula tacaala xanuunada kala duwan sida isha sixirka jinka walwalka iyo walbahaarka ayaa laga hirgeliyey xaafadda baarwax meel u dhow masaajidka nasruddiin agagaarka jaamacadda SIU waxaana xaruntu ay ka kooban tahay 2 qaybood oo kala ah qaybta daaweynta iyo qur-aansaarka bukaan socodka
iyo qaybta daaweynta iyo quraansaarka bukaan jiifka oo rag iyo dumar leh looguna talagalay in ay jiiftaan bukaanadu. Munaasabadda ayaana waxaa goobjoog ka ah culimo kala duwan boqolaal qof oo shacab Soomaaliyeed ah, iyadoo xarunta wargeliyay Sheekh Maxamed Cabdullaahi Cumar Sheekh Jinice Jiye. Ugu horeyn, Sheekh Liibaan Daahir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaana arrin lagu farxa ku tilmaamay hirgelinta xarunta quraansaarka iyo daaweynta ee Darunusra. Ummaddana waxaan leenahay nin walbo ka faa'iidayso xanuunka ku haayo Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkiisa gacantiisa ku jira, uma kalaamka Ilaahay jalla wacala ayuu ku jiraa meelaha lagu akhrinaayo inuu qofka imaado uu ka faa'iidaysto, dadka xanuunsan loogu soo yeero ay ka faa'iidaystaan dhammaantooda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu rajaynaynaa walaalkeena Maxamed Ilaahay kheyraa siiye, dhowr meeloo soo kiciyey oo ku soo dadaalay. Haddana alxamdulilah, xaruntan maasha allah ilaahay baa sabab uu dhigay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyo xafladda iyo kheyrka aan ka soo qayb galnay anagana asiga inoogu yeeri kheyr allah siiye. waana ku faraxsannahay, waana ugu ducaynaynaa, waana aad baan ugu faraxsanahay. Jazaakumullahu khayran. Ummaddana waxaan ugu dardaarmaynaa inay xarunta ka soo wada faa'iidaystaan. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cabdullaahi Cumar Sheekh Jinice Jiye oo ah maamulaha iyo aasaasaha xaruntan ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeedka loo aasaasay xarunta iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonto. Himadaan hadalkayga uu ku saabsan yahay waxaa weeyaan xarunta ee cusub Alcilaaj ee Darunusra ay ku taallo Barwax, khaasatan masaajidka Nasruddiin, wa khaasatan jaamacadda SIU bay ku dhegan tahay saal ajigeeda. Marka xarunta waxaan u furnay ummadda muslimiinta inaan ugu gagaarno, waxaana diyaar u nahay mar waliba inaan ku garab istaagno aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada Rasuulka. waxaan leenahay ummadda muslimiinta in Allah intii la xanuunsan xanuunada shayaadiinta, haday noqoto sixirka, haday noqoto jinka, haday noqoto ishaba, ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in ilaahay subxaanahu watacaala ee ka dulqaado, ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo qur'aankiisa iyo kalaamkiisa cadiimka ah, fadligiisa inaan ilaahay subxaanahu watacaala ugu dulqaado baan ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa insha allahu tacaala. marka insha allah hadalkayga waxaan ku soo koobaya, intaa baan ku soo koobayaa, xaruntana waxaa weeyaan insha allahu tacaala waxay diyaar u tahay, heegan u tahay mar walba ummadda muslimiinta inay u shaqeyso. Dhanka kale, shaqada xarunta ayaana maanta si rasmi u bilaabatay iyadoo bukaano kala duwan oo xarunta ay soo xaadireen loo sameeyey quraansaar iyo daaweyn kala duwan. meeldam yaa xanuujinaysaa yaa maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa yaa caafimaada dareemaysaa dibdam yaa ku gaarkayaa soo rac farta soo rac taag farta kor utaag kor utaag wariyaa taag taag Abdikariim Cali Aadan, Soomaali Cable TV, Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Kiraan Cali Jeeto Usmaan ayaa xarig ka jaray waddo muhiim ah isku socodka magaalada Baladweyne, taasoo lagu sameeyay dhismaha waddadan ayaa wax dhismeeda kaalin weyn ka qaatay ururka dhalinyarada gobolka Kiraan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Kiraan Cabdi Muumin Cilmi, wuxuuna faahfaahin ka bixiyay marxaladii ay soo martay dhismaha waddada. maanta waxaan u joognaa xarig jarkii waddada. gudoomiyaha gobolka ayaa noo xarig jaray. haddii aan si kooban waddadan ay qarashka ku baxay aan bulshada Soomaaliyeed aan u faahfaahiyo, 17,000 ayaa ku baxday. 7,000 oo ka mid a waxaa inaga garab istaagay, naga saaciiday kambaniga Tawakal oo shaqadan baaxadda la qabtay. 8,000 oo ka mid a waxaa keenay maamulka gobolka, ayaan lacagta contributionkeeda 17% ahayd ayay noo gaartay. inta kalena bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan ka qaadnay. waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga gurmadka fatahaadaha Xaaji Dhagaxo Cusmaan Haaruun oo $1,000 nagu deeqay, iyo Doktor Xasan oo iyo xaafadda iskaashana iyagana $1,000 nagu deeqay inaan u mahad celinno. aad iyo aad u mahadsantihiin baad saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka Kiiraan Cali Jeeto Cusmaan ayaa bulshada gobolka Kiiraan ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka gobolka Kiiraan. waxaan dadka reer Baladweyne ka codsanaynaa iyo qof kasta oo muslima, waa sadaqa jaariya inay nagala qayb qaataan. wax danahoo kale iyo muraadoon ka leenahay ma jirto. waxaan rabnaa inta aan noolnoho naftu nagu jirto, waxaan hamuun u qabnaa in wax qabad aan qabanno aan birta daawanno, birta inaan daawanno. hadduu ciidan yahay iyo hadduu qof shacaba yahay iyo hadduu urur dhalinyaro yahay, waxaan ka codsanaynaa
dhulkeena anagu inaan dhisano wariyaha umaqan aad isleedihiin cid umaqan ma jirto jadiidkii waa cadiman yahay meeshan waxaan ku maray maalin maalmaha ka mid a canug gabana in halkaas heedaan u malaynaya oo intan oo kale canug yaro oo gabana ah oo biyo ku dhex jira u eg dee waxaan ku sheega ma garanay biyaha sida u ekaayeen ku dhex jira ayaan ku maray waalidkii dhalay waa daawanayaa haddaan annaguna daawanno maxaa ka soo baxaya war waxaan leenahay waalidkoo ilmihiinna u naxa oo cudurrada iyo xanuunada imanaya kala carara oo aan waddankeena dhisanno marka lagu yidhaahda $60,000 waddadaanu ku dhismaysaa waxaa laga yaabaa maskaxda aad inay tiraa lacag badan waay war may ay nin walba madaxiisa mayraxa ku xirta isagu maxamed cabdibaadir somaali kabr t v beledweyn halkan oo ah kaamka badbaado oo ka tirsan degmada dharkiinle ee magaalada muqdisho agagaarka x controlna ku yaalla ee magaalada muqdisho waa goobta uu ka dhacay qaraxa xalay saacadda markay ahayd saac oo habeennimo goobtan aan taaganahay oo u dhexeysa laba maqaayad oo iga dambeeya halkaana maqaayad lagu shaaxeeyey iyo halkan oo maqaayad lagu shaaxay ahayn islamarkaana dadku kaamka degan ay ku caweyn jireen ayuu qaraxa ka dhacay halkan aan taaganahay bacmadow la dhigay oo qarax uu ku jiray sida ay ii sheegeen dadka deegaanka ayaa ku qaraxday halkan waxaana khasaaraha lagu sheegay 6 qof oo dhimasho ah iyo 8 qof oo dhaawac ah dhammaan dadkaasi waxay ahaayeen dad shacabaha u deganaa kaamkan kumana jirin wax askar ah sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah dadka kaamka degan oo la hadlay telefishinka somali cable anugu meesha goob joog aan ahay waa jooga gurigeena degana ciyaalkaanaan lehay meesha ay joogo xaafadan lama maqaayadoodo iska soo horjeeda waayo waxay joogana shacabay ahayn dad shacaba oo marasa oo guryaha degan maashaan badbaadaa la yihaha waa kaamam a ku baabeen wax kale ku baabaan ma jiraan aniga maqaayadanaan iska leh waana dhexmaqaayadayda 4 qofood wax ku garin maqaayadan kasoo horjeedana 6 qofood wax ku garin qoysaska dhan oo isbitaalada jira mahano ha waa jiraan diriskayga waa qoys guri degan waay ambijino baa la yihaha gabartaas iyadaa 4 cunug isbitaala jira dhammaantoodshacab waay waxa dhan oo meesha ku gaarin sidii ay tahay xalay goorta 3 saac ahayd inta dhibaato ka dhacday inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun inta dhimatay waa ilaahu naxariisto hadda waxaa meeshaan ka qaadnay xalay markaan imaanay 5 dhimasho ah iyo 1 isbitaalka ku dhintay 6 ilaa 8 aabaa wax meesha la dhigay ahaayeen waxaan maqlaynay sawir xaafada oo dadka kaga hadlayaan bacmadow soo dhigi waydhaan goob maqaaya ahayd meherad yar oo layskaaga baasha dadka xaafadda isugu imaadan ahayd dhallinyarada xaafadda iyo odayaasha meesha deganaya aan iskaaga cabay jiray maya hadda wax askaraga kuma jirin walaahi ma joogin aana xili dambe ahayd marka oo isbitaalka oo gargaarka ambalaasta imaatay oo dadka lagawada qaaday markaasaa ka daba tagay xagg waxaa ku soo arkay 6 dhaawac ah maya 6 dhimasho ah iyo 8 dhaawac ah keliya laakiin saaka waxaa ku arkaaya marxaladooda ayako aada u xun oo adiga qaar hadda isbitaalo kale oo lakala geenaya way dad oo garanaysa maa jiro ku geeriyooday ama ku dhaawacmay oo adi aad taqaanay hal wiil aa dhaawacmay oo meeshaan inuu aada ugu badnaa oo inuu fadhiisto oo aada ugu hadda aana kulaada geeridiisa ilaaha u naxariisto walaalkeega marka waxaa leeyahay inta oo hadda oo dhaawacantay ilaahay xoggooda u kor inta oo dhimatana ilaaha u naxariisto dadka qaraxa uu wax gaarsiiyey islamarkaana ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa hooye iyo caruurteeda oo qoys ahaa oo halkan deganaa iyo weliba xabiibo raage oo ahayd haweenay maqaayaddan oo uu qaraxa dadka inta ugu badan wax ka soo gaarsiiyey lahayd ismaaciil bariise telefishinka somaali cable magaalada muqdisho